munaasabad tan xaliga lagaga jareeyay hotel Pox oo la soo agaasimay si heersar ah ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo labaad ee xisbiga kulmiye xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka madax dhaqameedyo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan xafladan xaliga lagaga jareeyay hotel Pox oo uu magaalada ka hirgeliyay muwaadin reer Gabeelay ah ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha hotel Pox oo ka warbixiyay ujeedada uu u bineeyay hotelkani waxaan ugu soo dhaweynayaa dhammaan oo sharaf kaga soo qayb gashay fuulitaanka xafladan waan ku mahadsantihiin dhammaantiin culimada siyaasiyiinta dhammaan mutasharafta aada baan ugu mahadcelinaya waxaa halkan haddaan iyaroo kooban ka bixiyo baahiyihii kilifay inaan hudheelkan aan maanta furno waxaa baahiyinuu kilifay ka mid ahaa markii aan aragnay iyadoo aan gobolku lahayn hudheel lagu marti qaadi karo dad hadday noqoto qurbajoog hadday noqoto dad siyaasiyiin oo jir meel hundo iyo cunto hudheel ah oo maanta wadaayna jirto ayaan baahiyaha inaan qayb ka mid a dabooli karno ayaan samayn waxaanan halkan ka doonaya ganacsatada iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka inay horumarka gobolkan ay ka qayb qaataan ayna sameeyaan barasaabka gobolka gebiley maayarka magaalada gebiley xubno ka kala tirsan ganacsatada iyo madax dhaqameedka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyay mulkiilaha waa hudheelkii ugu horeeya noociisa ah wax badan buu isugu jiraa kaalintii supermarketkii hurdadii cuntadii oo dhantii ah markii u horeysay gebiley laga sameeyay dadku waxay isweydiinayaan gebiley reer gebiley may filayn inuu nin reer gebiley mashruuc noocan oo kalaa ka fuliyay gebiley qurbajoogun baa laga filay laakiin sharaf bay noqotay maxamed cabdilaahi oo nin reer gebiley ah inuu mashruuca intaalee gebiley ka hirgeliyo marka anagu waxaan rumaysanay iyada marka horeba gebiley ay ahayd xarunta dhaqaalaha dalka haddana maanta hudheelka Pox waxa uu tallaabo koowaad u yahay in meelgelin badan timaado furitaanka hoteelkan caalamiga ah ee Pox restaurant conference hall gas station and supermarket intaasoo isku jirta inaan maanta kasoo qayb galo furitaankeeda aad iyo aad bay sharaf iigu tahay waxaa kaloo sheegayaa oon aada ugu mahadnaqayaa mulkiilaha dhallinyarada ah ee maxamed cabdilaahi oo anagu aabihii cabdillaahi oo halkaas soo fadhiya aanu sukalaas ahay oo saaxiibkay aad iyo aad uuaata allah u barakeeyo reer wanaagsan kusoo kordhiyey maalintii meesha la dhisay baa midko waxay lahaayeen nimankii dhisayay ustaadaday looma dhoofinay dalkaa laga helay looma dhoofinay dalkaa laga helay waxaan leeyahay maantao dhan halkanaan taagnaa dabeedna waan ismaaniyo waxaan waxaan u taaganahay in dhisayla cillaa iyo burca dabadeeda la ydhaaho hudheelkaa guddoomiyaha bal joogaa waa kuma ilmo ka badan doonaa la'annoo ninkaa gebile dhaafinta xili garan mayso dadku waxay garanayaan horwaalkaa guddoomiyuhu jooga maxay ahay hudheelka Pox waynu xadhiga ka jarnay hadalkii ugu wada dhameeyey intiisii badnay waynu u ducaynaynaa u maxamed cabdillaahi Pox waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha inoo sameeyey madashan quruxda badan leh ee ku soo korodhay fagaarayaashii quruxda badnaa ee gobolka Gebini waa u ducaynaynaa ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meheradii barakowda waxaan u aragnaa runtii uu yahay maalgashi wanaagsan oo degmada iyo magaaladaba bilic iyo horumar u soo kordhinaya iyo shaqo abuurisintaba gabagabadii munaasabadani waxaa soo gunaanaday guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga xukuumiga ah ee kulmiye maxamed kaahin axmed runtii anigu intii hore xadhigga aan ka jarayeyna waan sheegnay aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa mulkiilaha hudheelka ka sameeyey magaalada Gebiley oo runtii xagga dhaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada intaba qayb aad iyo aad u weyn waxaan ku dhacdaaye ka samaynaya
waxaan kale oo inoo horseeday ila maal gashan karo oo hanti intan leeg oo ama hul dheer ah ama warshad ah ama maalgelin kara ah gobolka laga samayn karo. Waxaan leenahay mulkiilaha ilaahay ha uga dhigo hanti khayr qabta oo si khayr qabtana maxaan ku dhahday ganacsigeedu uu u koro magaaladana. Waxaan leenahay dadka hantiilayaasha ah, dadka baacmushtariga ah, dadka qurbajoogka ah, hala maalgeliyo. Hotelkani casriga ah ee xariga laga jaray oo lagu magacaabo Boh Hotel ayaa iskugu jira adeegyada kale ah hurdada, cunnada, dukaamaysiga, cafeteria iyo kaalin shidaal. Hotelkani casriga ah ayaa isagu noqonaya hotelkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalada madaxda gobolkani Gabiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fugan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Gabiley.